ahay waa isgoyska funti una october ee degmada waaberi waxaa barqanimadii maanta halkani ka dhacay qarax aad u xoog badan oo lagu soo riday gaari isku qarxiyay gaari un ah inta indhaheennu qabteen waxaa burbur aad u xoog badan ka muuqda dhismayaasha ka agdhowaa laamigan qaraxa uu ka dhacay iyo gawaari halkaasi maraysay dad goob joogayaalaha oo inoo xaqiijiyey markii ay waxa dhacayeen ayaa waxay inoo sheegeen in halkani lagu baaba'ay isla markaana dad shacab ah khasaare ka soo gaaray dhimasho iyo dhaawac waxa maanta hor meesha ka dhacay waa musiibo qaran waxa meesha ku dhammaaday waa shacab soomaaliyeed inkastoo dadkii lala beegsa ani indhaheyga waxay qabanayaan waxay ahayd mooto bajaaj oo shacabku guban waa ambalaas meesha ka dhaway ambalaas ciidanka celinaya intina mat ilaahay waxaa u baryaa inuu qabuurto ilaahay u waasiciyo wixii ku dhaawacaman ilaahay u booya dhaga laakiin meesha waxa ku dhammaaday waa shacab walaa horta ani indhaheyga waxay qabanayaan hilba geedaha laga soo dejinayo ibiileen korontadaasa saaran iyo meeda dhulka daadsan wax u gurmada iyo waxaan maxay eeto u dhaqdhaqaaqay dad yaroo isxilqaamoo dabka daminaya moogaya inta kale shacabku meeshay ku dhammaadeen ilaahay waxa uu baryaynaa intii dhimatay inuu ilaahay wax u nacariisto ugu dambeyn waxaa goobta soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir isagoona ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay waxa uuna inoo sheegay ilaa iyo ku dhawaad 10 ruux in halkani ay waxyeelo ku gaartay ayna ku dhinteen ay isugu jiraan askar iyo shacab qarax ayaa saak halkan ka dhacay khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa 5 askari iyo 5 qof oo rayid ah wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan waa ujeedaan kuleeyo gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado laakiin gaarigaan ku jirnay maana joogsan horaan usii soconnay meeshaan markii khasaaradaasi hadda ka dhacday waxaana baari doonaa laamaha amniga wixii jawaabana haddii ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga ilaalada amniga loo xoojin lahaa runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo belihii lasoo dhaafay waa roonayn dadaal badan iyo waqti badan aa la bixiyey haddeernana ma cabsi geli karaan dacadugu shaqadii soo wataa inuu ah inuu waddanka burburiyo ah annagana shaqadeenaa wadanaa inaan dalka badbaadinno ah dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan waa waxyaabahan waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhahaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan inay guryahooda joogaan inay is-ilaaliyaan cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan inay dadka soomaaliyeed dhibaateeyaan annagana insha allahu tacaala waxaan sidii caadada aheedba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno dadka soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya laamaha amniga la shaqeeya maryan cali nuur maariza cba tv muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.